mudanayaasha golayaasha wasiirada ka socda, gudoomiyaha banka Somaliland, madaxda kale halkan joogta, gudoomiyaha gobolka Hawd, mayorka, madaxda kale 2, 4, 6, 7 dumar ee nala jooga maanta. Aad baad dhammaan waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan soo jeedin maayo, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan baryayaa inuu gobolka Hawd ee ah hooyada dalka meeshii Soomaaliland laga xoreeyey, in ayaan Ilaahay u baryayaa in waajibaadkii uu lahaa in maanta aynu garanno oo Ilaahay naga siiyo, in gobolku biyo helo. Farifool ma dhaqday ceel keliya, gobol dhan ma anfacee. Degmo walba oo gobol ka tirsan, oo caasimadu Balugubadla ka mid tahay, oo Gumar ka mid tahay, oo Gumburuu ka mid yihiin, oo Ballacabane ka mid yahay, oo Sayli ka mid tahay, oo dhinaca marka loo sii socdo magaalo Xaali iyo tuulooyinkii kale Dhiishka iyo intuba ay ceelal helaan, ayaanu Ilaahay ka baryayna. Waxaanu ka baryayna in cisbitaalka Balugubadle oo 2900 iyo 1989 la furay inuu noqdo, waad mahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay inaad inaan cisbitaalka 1989 la furayna in Ilaahay maalin uun ka dhigo, isagoo 18 jira, in maalin uu ka dhigo cisbitaal oo qofka soo mutaysta rag iyo dumar uu noqdo mid wax loogu qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nala qabto wadada hagaagsan, wadada maanta la dhisan la hagaajiyo, ee imnoo suura gelinaysa in xuduudeenana xuduud noqoto, oo ay noqoto meel bank looga dhiso, oo ay iska socodku uu furmo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxbarashada dugsiyada gobolka ee uu kan Balugubadle ka mid yahay, ee da'weyn ee sanada hore la furay, 2009 la daryeelay, 2009 laga loo dhisay mid dugsi sare, inay iyaguna noqdaan dugsiyo tayo leh. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu gacan qabto, garab galo madaxda gobolka ee maanta joogta, ee shicibku soo doortay, ee dowladda u soo bedeshay, in Ilaahayna iyaga uu ka dhigo kuwii guulahan iyo baahiyahan la tabayo guushooda xambaara. Ilaahay umaan baryayaa, waxa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu simo gobolkan Balugubadle, gobolkan Hawd oo sidaa uu maanta yahay dhaama. Wixii wax khayru ah Ilaahay uu soo kordhiyo, waxaa la tabanayana shicibkan uu soo kordhiyo. Waxa Ilaahay ka baryayaa shicibkeenu noqdo shicib wanaagsan oo gacmaha iyo garbaha haysta, oo meel dhibaatooyinkiisa uga soo wada jeeda, oo aan ku habsaamin meelo yaryar oo soka iyo siyaasad iyo waxaa doontaan siyaasada ka ahaada, laakiinse baahida gobolka shicib meel uga soo wada jeeda. Ilaahay haydin ka dhigo, Ilaahay haynagu simo, Ilaahay nala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.